gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar waxa uu ku soo dhoweeyey kulanna kula qaatay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya danjire james iswaan iyo ku-xigeenkiisa ergeyga arrimaha bini-aadannimada master aadam iyadoo kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka banaadir ee arrimaha bulshada iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir danjire james iswaan ayaa ugu horreyntii duqa magaalada muqdisho ugu hambaliyey xilka mar kale loo soo magacaabay isaga oo u rajeeyey in uu wax badan ka qaban doono horumarka dibuudhiska kobaca dhaqaalaha amniga bilicda iyo shaqa abuurka dhallinyarada taasi oo uu sheegay in xaafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya uu ku garab istaagi doono maamulka gobolka banaadir sidii tiirarkaasi muhiimka ah looga dhabayn lahaa was deeply honored this morning to have an opportunity to call on his excellency mayor of Mogadishu and governor of Banaadir region to express congratulations on his reappointment to this important post we discussed the critical importance of Mogadishu for the entire country of Somalia in terms of its significant population its critical infrastructure, its economic significance, and we obviously look forward to Mogadishu and its people continuing to contribute to the life of the country. The United Nations has a long history of collaboration and cooperation with the Banaadir Regional Administration. We discussed some initiatives of my predecessors. And we very much look forward to continuing that close collaboration. Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in arrimo badan oo quseeya sidii loo horumarin lahaa caasimadda iyo wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan dadka barakacyaasha ah maamulka gobolka Banaadir ay kala hadleen wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa uuna tilmaamay inay isla garteen wax ka qabashada arrintaasi. Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka qaramada midoobay James Swan iyo wafdi uu hoggaaminayo runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna waana ku soo dhoweynay runtii haddana mar labaad mar saddexaad waan soo dhoweynaynaa waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho sida maaragtay loo gaarsiin lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd waxaan ka wada hadalnay dadka barakacyaasha ah ee magaalada Muqdisho aad iyo aad ugu soo badanayo sida dadkaasi loogu gurmo lahaa arrintaasna aad iyo aadan uga hadalnay sidaasi la mid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna soo booqano haddii Ilaahay iraado isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda oo asagana aan tagi doono iyo shir kaloo la yiraahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asagana haddii Allah uu dilano ogolaado si ay wada shaqayntayna isu fiicnaato haddii la yiraahdo waxaa soo idilayaan ka wada hadalnay marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu yigsigeyna si loo sii ambaqaado howlaha hortabinta u leh caasimadda ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in ay sii wadi doonaan kulamada ay la qaadanayaan madaxda caalamka si looga shaqeeyo horumarka bulshada ku dhaqan caasimadda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.